anti waxaana wanaagsan akhyaarta hawadeena gadaa wanaysa ciidilkiin ba halkan waa soomaali youtube oo aad ka daawataan warbixinno ku saabsan arrimaha siyaasadda dhaqanka iyo weliba arrimaha fanka iyo arrimo kale oo quseeya soomaalida haddaba haddaad nagu cusub tahay fadlan fiix gambaleelka si aad ula socotid barnaamijyada iyo wararka aan soo gudbinno iyo xoogta xasaasiga ah ee barta youtube-ka aan soo gelinno haddii hore saaxiib aad nolo aheedna iska daa xaasinimada xaasidka ma liibaano waa min shari xaasidin idaa xasad xaasidka adduunyana wuu ku khasaaraa aakhirana cadaabtii ayaa u dambaysa ee saar leeg waxba kaama dhibayso wixii fariima ahna hoos nogu reeb laakiin haddaad xaasid tahay ilaahay meel xun kaa bixi waxba ha saarin waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan axmed madoobe hogaamiyaha sida sharci darada ah iskaga dhawaaqay magaalada kismaayo oo xaaladdu ay ku xun tahay heshiiskiina ay kaga baxday dowladda kenya axmed ayaa lagu wadaa ama ay dhici kartaa sida wararka ay sheegayaan in asoo maxbuus ah la keeno muqdisho haddaba arrintaas iyo siday wax u jiraan ayaan warbixintan aan ku eegaynaa axmed maxamed islaam axmed madoobe waa qaadim u adeega dowladda kenya kenya ayaa kismaayo ku haysa waxaana axmed madoobe dhowr mar uu diiday ama uu ka hor yimid dowladihii soomaaliya soo maray tan iyo tii cabdulaahi yuusuf ilaa xilligan wuxuu xilli ahaa amiir ku-xigeenka ururka al-shabaab waxaana lagu qabtay dagaalkii itoobiya iyo weliba dhex maray ururadii islaamiyiinta ee soomaaliya muddo wuxuu ku xirnaa itoobiya kadib kismaayo ayuu ku soo noqday waxaana xildhibaan u magacaabay ama xildhibaan ka dhigay sheekh shariif sheekh axmed meel cad oo fagaara ah magaalada kismaayo oo al-shabaab xilligaasi ay haysteen wuxuu axmed madoobe ka sheegay in dowladda shariif ay tahay dowlad murtidiin ama ridda ah isla markaana baarlamaanka uusan ka tirsanayn baarlamaanka shariif waxaana xilligaasi uu ku biiray dagaalyahanadii al-shabaab laakiin markii loo diiday inuu xukumo magaalada kismaayo ayuu fallaaga naqday wuxuuna u galay ciidamada kenya ilaa kenyatiga ay kaga qabtaan magaalada kismaayo oo ay u dhiibaan axmed madoobe axmed madoobe wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan soomaalida ee diidan jiritaanka soomaaliya in muqdisho laga xukumo axmed wuxuu ka jecel yahay in laga xukumo magaalooyinka mandheera iyo weliba wajeer oo soomaalida ay leedahay laakiin kenya xoog ay ku haysata ama magaalada nairobiba axmed madoobe wuxuu hadda uu maamulayay kismaayo in ka badan 7 sano asoo haysta ciidamo kenyati ah kana amar qaadanaya nin dowlad ka jirta soomaaliya waxaana had iyo jeraale axmed madoobe uu isku haleeyaa ama uu isxijiyaa kenyati wuxuuna isku haystaa inuu yahay nin kenyati ah axmed madoobe wuxuu si weyn u dulmiyey dhammaan beelaha soomaalida ee dega gobollada jubbooyinka oo uu duudsiiyey xuquuqdooda wuxuu banaystay dilka kufsiga iyo weliba dhaca loo geysanayo dadka deegaanadaasi deegaanka kismaayo ku dhaqan oo si bareer ah ciidamadiisa ama maleeshiyaadkiisa ay u dilaan cid kula xisaabtanta ma jirto iyadoo taasi lagu dulqaadanaya ayaa hadda waqtigiisa uu dhammaaday axmed waxaana mar kale uu sheegay in 5 sano la doortay axmed madoobe waxaa gadaal kariya xayadada ay isku heeb yihiin oo dhahaya axmed waxaad haysataa kenyati ha ka tegin kismaayo sii joog kismaayo adiga ah madaxweynihii aan doorannay laakiin wuxuu axmed uu isku haleynayay kenya kenya waxay danaynaysaa badda soomaaliya in si sharci darra ay u qaadato laakiin dhowaan maraykanka waxaa ka dhacay kulan 3 geesood ah oo dhex maray madaxweynaha soomaaliya farmaajo madaxweynaha kenya uhuru kenyato iyo sidoo kale madaxweynaha dalka masar cabdulcasiis zizi waxaana kulankaasi sisi uu uhuru kenyato ugu soo jeediyey in uu ka joojiyo soomaaliya qasabka isla markaana wax walboo soomaaliya ayada xalkeeda ah uhuru kenyato uu madax baneeyo waxaana arrimaha lagu heshiiyey kow ka ah arrinta kismaayo in kenyatiga ay ka dhex baxaan uhuru kenyatana wuu aqbalay shalay waxaa magaalada muqdisho soo gaaray wafdi heer sare ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee kenya ka socda garoonka muqdisho waxaa wafdigaasi ku qaabilay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kayre waxayna keeneen warqado uhuru kenyato uu usoo diray ra-iisul wasaare kayre taas oo uhuru uu ku caddaynayo in axmed madoobe amar ay siiyeen kuna aadan inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee kismaayo ayna u sheegeen inay ka dhex baxeen dowladda soomaaliya iyo axmed madoobe taas oo axmed madoobe niyad jab weyn ku noqotay waxaana saacadihii ugu dambeeyey axmed lagu xanibay gudaha madaxtooyada magaalada kismaayo asoona loo diiday inuu sameeyo wax dhaqdhaqaaq siyaasadeeda sida ilaa xoogagaal ah ay sheegayaan kuna qornaa warqadihii ra-iisul wasaare kayre shalay ay soo gaarsiiyeen wafdiga heerka sare ee ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee kenya ee soo gaaray magaalada muqdisho
أحمد محمد إسلام أو لو يقان أحمد مدوبي أو أهنين آد أو جيب بدن أي حد قرشاها كليا هاي أفران وحي تهي إنو اسكاقه تغا مغالا دا كسماعي إي كان يو آده لكن أو ديال إي سياسيين كوهيب أه أي ولي وحي لي يهين توق مغالا دا كسماعي وحانا ورر حوصي أو أهن هلنا إي شيغي يان دولاد دا سوماليا إنا أو دياري سي إي دا موضا دانم إي سيدو كلا كو إتوبيان أو كسوان كسماعي كو أسو لغا يابا سعادا أسو سعودا إنا كو جرمادان أحمد مدوبي وحانا ورر حوغالا أو أهن لاي حقي جنيان ان احمد مدوبي اي دعي كرتو ان لغا سو دجيو قرون كان مقدشو اصو محبوسا او جي بيسان احمد مدوبي وحا لغو اي بيا دوفين تلوحوشا دلال براي راه او اي دمديس و اي قجيستين كسمايو دود سين تحقوق دا اي لهايين بيلاها كسماي اي دقا اي اري مكالو ان لسو كوبي كرن كواسو كبحسان كبحسن حقوق الإنسان كا وعسدو كلا أحمد لغو آدية دقالة حد قد كسمايو إن صدح لك أوقابيو لك أسي أوقات لكنا على شباب أوسيو لكنا أوسيو إذا ماذا كان يا حد أحمد مدوبي يا حالات دي سيوي حيكو سوكر لا برنامج برنامج ذا كلا آيات كلا سعون دون تاوان نكو ما تنتين دا باشا دا برنامج